isna burgara badan oo kala saano kalaa inaan wax uga faa'iidayo waa jeclahay. Ujeedadeed wax kale maa macnaha qof barnaamij dadka barnaamijha soo gudbiya sida wariyayaasha oo kale ama dadka baraha bulshada ka jira waxaa arkaysaa kuwa wariyayaal sheegana dhowr iyo labaatan sano haddana aan awooddooda dhammayn inay gaarsiiyaan inay macnaha wax ay soo gudbiyaan saan ula guura ama awood macnaha oo ku adag tahay inuu camera u keeno meeshan uu keeno tusaale ahaan maaragtay shaashad meeshan uu keeno macnaha hortiis uu keeno shaashadda uu sharxayo ama xataa muuqaal uu rabo inuu soo gudiyo isagoo halkan arkaysa haddana inta badan ba ayagu wuxuu life maahaba oo wax life maaha oo waxay soo gudbaan hadda ani barnaamijka life hadda gabadhan meeshan waxaan ka arkay gabadhan weli cod ma jiro gabadhan dhahaysa mugdi kunool kunoor ismaaciil ha ha iyo faamo umr iyo faamo umuulbile iyo mustafa cumar radiib raalahada maasitiya intaan cabdishiido maxamuudo saxigo haddii aadan bulshada wax u saa'iidayn karin haddaa wax u faa'iidayna ma dhibay kugu tahay qofta danaynaysa waxaa la baraa qofta danaynaysa cabdirashiid cabdirashiid maxamed haddii aad dadka wax u faa'iidayn karin shido waa moogta marka cid dad badana wax tusay ee laakiin qofta danaynaysa waa la baraa barnaamijka laba qof isoo weydiisay waa idin baraha idin laakiin ilimu soo xiriirin kadib marka qofti danaynaysa waa la baraa dhib male marka cabdirashiid raala haddaad waxa soo gudbiso ama aadan baran aysan jirin oo bulshada adan gaarsiin karin waxba kuma qaban karo marka raal lahaa marka saaxib waxaa waa cabdirashiid cabdirashiid marka waxaan jecla inaan bulshada wax ku saaiidinaan jecla marka dad baa moogta waxay rabaan waxaysan aqoon u lahayn iska sheegana taasaan ka hadlaa marka cabdirashiid raal lahaa waa kaaga mahadcelina aragtidaada ma aha midaan mucaarada laakiin macnaha waxaan ku dhahay haddaa adiga aad aragtay waxaa waaye dadaa arkinaa jira marka waa ku celina wax kale ma aha inaan dadka u fuud loo fuudayo waxyaabaha aad aqoonta u leedahay waa fiican tahay marka waxaa waa ku celina haddii barnaamij haddii aad life ku jirto oo barnaamij life aad samaynayso haddii aad rabto inaad dadka wax la qaybsato tusaale ahaan sharing screen waad la qaybsato ood la qaybsato tusaale ahaan shaashadda camera shaashadda TV-ga aad rabto inaad la qaybsato macnaha aad la qaybsato aad rabto camerada macnaha computerka hortaad yaalla sida computerka hadda aniga horteed yaalla oo kale inaad qofta u tusto sida computerkan oo kale wax uga sharaxdo adoo markaas barnaamijka u wada kanna wax uga sharxayo tusaale ahaan facebook wax uga sharxay barnaamij facebook waxaad leedahay mawduuc aad ugu fahmisay hadda anig life aan ku jira saa arkaysa wataasa meeshaan ugu jira life an ku jira marka waxbaan ka sharxaa ama casharaan ka bixi rabaa casharkaas marka sideed ugu bixin kartaa oo qofti muuqaalka toos ugu soo gudbin kartaa tan sheega taas waay middaan kaxisatama taas waay sidee suurgal ugu tahay inaad ugu gudbiso casharka okay taas iyadana kasoo tag waxaa kaloo jirta mobeelkaada adoona saan dhihin waxa arkaysa kuu badoryaal mobeelka arag meeshaan muuqaalkaa tusa mobeelka marka adoona dhibkaas ka maran iyadana ma awoodi kartaa inaad muuqaalka meeshaan soo saarto oo aad qofti iyadana haddaad wax ka barayso ama wax ka tusayso ilaa nin waxaa tahay adiga hadda media ka shaqeeyaata ama aad baraha bulshada marba haddaad adi soo gasho meditora noqonaysaa marka sidee marka usoo saartay hadda waa tana saa arkiisan telefonkii waxaan rabaa inaan ka sharci karaa macnaha waxaan rabaa inaan ugu sharci karaa qofta ama waxaan rabaa ugu sheegi karaa haddaan doon facebook aan tusaale aan gala saddex facebook aan igu jirto dadka waxa laga yaba hal facebook saddex facebook aa ugu jirto hadda kama ciwaankii hadda waa kan barnaamijka life web waa kana life web barnaamijkii si life aan ugu jiraa commentigana marabaad ku noqona commentigana marabaad ku noqona dushidaa ugu dambeeya okay ka soco marka waa kana marka waxaa waaye isla waxaa waaye computerka macnaha ko telefonka waay telefonka aan inta wixii ku jiray aan soo gudbi marka saas marka waxay ku tusanaysaa inay ku sahlan tahay inay wax sahlan ay tahay inaad isqabasiiso wax walba aad doonayso ama haddii aad heli karto inaad telefonka ku xirto barnaamijka aad sii doonayso life ama aad haddana ku xirto computerka latiis aad ku xirto macnaha waxaa waaye nin dhammaystirnaa tahay oo meditora ah marka iskuna filan waa isku filantaa markaas macnaha waxaa waaye nin isku filan waxaa tahay haddaad media ka shaqeynaysana waxaa fiican oo aad mediaba soo gasho inaad fahmi karto qaabkaad ku shaqeynayso inaad adiga nin isku filan aad tahay oo aad noqon karto editor marata cameraman wuxuu dhan waa isku noqon kartaa marba haddii aad wixiba aad baa rabto tusaale hadda aniga camerado
hadda aniga kamerada hortee taalla dhowr kamera afar kamera meeshan taalla hortida qofi ima hayso haddaan doono saan doono o kale bedelaa afarta kamero ciddaan doono ayaan marti hadda kaga dhigi karaa oo aan marti iyo noqon karta adduunka meeshay doonta ka joogto hal qof maaha weli afar qof ilaa afar qof ilaa intaan doono haddii aan doono waxaan kusoo xiraa brogram ka socda hadday waa int kugu celshay daram rawa ku noqonna hadda waxaan ku noqonna clab huskan tigan hadda waa soo wareegan xoogaa clab huskan tigan qolalkooda qol kamida start room qolalkan qol kamid aan tigi doono waxaan rajeynaa kuwa cayadan oo ka leexa doono insha allah koodan ka bilaaba muxuu sheegi doona qol qabiil leedahay hawe qabiil hal qol leedahay hawe kaasna waa qol kale aad ay u badan yihiin tusaale ahaan mid kale aan tigi doonaa kana booqana fiirno qol ajnabi aan soo galay war lahaada qol ajnabi aan soo galay awiska dhalinyarada jubbaland miya kana gala miya fanaaniinta qol kamid waa hore jubbaland waa maasan yihiin aan ka gudubno meeshaan meel isku caynaa ka socotaas marka macnaha wax kale ujeeddo kale kama lihin haddii macnaha wax kale kama lihin macnaha adiga oo anigo barnaamijka dalife waa umalay macna qof soomaaliya saas life sameyso inta badan iyadoo isku xiraayo barnaamijyada tiktok aan booqanna tiktok aan booqanna insha allah kama tiktok waay aniga lifsiga qolan bas okay waa ka socalnaa aniga lifteeda meesha qolan ku leeyahay kan qolan ku leeyahay lifteeda qolkiina waa kana kan waa kana martifada kan sw t v halkaasaan ku leenahay marka saas ay u sahlan tahay inaad ugu xirto maxaan ku dhahaa isheek aad ugu xirto ay u sahlan tahay inaad ku xirto taraafik aad ugu xirto kombuyterkana tan idinshaintinse oo waa tan kombuyter sana asiga oo aan yareynaa insha allah waxaan isku daya bal inaan bala yareeyo sawirka kombuyterka manaa muuqaalka hadda kombuyterka meesha ku jira inaan yareeyan tusa insha allah sawir aan tusa oo aan yareyna waxaan ku dhahaa anaga markaas hortaada keenayo hadda waa kan anoo soo yareeyey anoo soo yareeyey
يس وكاسا في أركيزي هكنا أنا سويري هك فيسبوك سويري أسيقو أو فيسبوك يو وينا وكنا إسلا أسيقو سوي هكا سوي نعيش أتنا أنصاري هدان دونا سوير هدان دونا موبايل كان كسوحيرا هدان دونا موبايل لتيسي أين كينا موبايل لتيسي ما دام وكمبيوتر كان كسب سعره سو مرتين موبايل لبتي سان كينا مرك موبايل مرك ما دام انت اسريها لي عن كلام كسارا موبايل لبتي سي ايا كينا ولا لي عن كلام سو سو سار سي اورنو موبايل لبتي سي ايا سو كينا انت سو سارا جيس كان سو سار موبايل لبتي سي موبايل لبتي سي سو سارا اوكي موبايل كيفتي سي انا صار سارة نشب نشب حيل انت هو موبايلك انت لو كمبيوتر كوا لا ده فيري موبايل كوا كوا استعمال كرا شو مالك اسمه موبايل كوا كوا استعمال كرا كمبيوتر كنوا كنا واستعمال كرا لا ده واستعمال كرا مركا ayaan dhawda waxaan arkay ayaan dhawda waxaan arkay ii sheeg waxaan ku dhahay waxaan arkay sool iyo iyo kii maxaa la ishee iyo daahir calso ayaan dhawda waxta ku cishay mugta waxaan maqlay waxaan leenahay igoo dhahay igoo dhahay waxaan maqlay macalimiinta t i t daana aniga isku ma fahanta ana macal i t norway ka dhiganahay ma fahanta dhowr toban sano ka dhiganahay marka dadkan waxay rabaan iska sheeganahay waa wax leebo marka waxaan jeclanahay qof marka waxay sheeganaysa inuu xado hadda tan kombuyuterku waaye waa ka bedela kanna telefonkoo kanna waa telefon soo markaysii nabada barnaamijku online waay maaha mid life waa barnaamij waa wax life ma aha wax oo qof aan aan soo dooma aka facebook waa kanna telefonkoo telef kombuyuterku yacni waa kombuyuterkii kanna waxaa waaye telefonkoo marka saas ayaa hal mar ku wada xiri karaa labadan ka tuuraa marka meeshada dabooda aan ka bixina marka okay ka turkana kana bixi haddii aan doono iyadoo waaweyn marka labadoodan weynina mid walba asoo u weyn kombuyuterkaa soo saaray isagoo dhammaystiran okay talaan fikira sigana talaan fikirtiisa waa weyneyn kara haddii aan doono waxaan la ekeysii karaa shaashada muraayadaan la ekeysii karaa haddii aan rabo tusaale ahaan hadda laftiisa aan kaga dhigaa marka isiga laftiisa waxaan ka dhigaa muraayadda laftiisaan la ekeysiin marka ari waan ka hawaaye macnaha waxa waaye wax kasta marka aad wax kasta waa qof wax u dhalata mala waa la bartaa waxay u baahan tahay waqti aad geliso iyo wixii qofti meesha laga yaqiina qofti taqiina waxaas kuu zaa-id lahayd inaad markaas adiga xiriir la samayso ama aad cibaarat qoftaas macal kuwaad waana hesha markaas aan wax ku bara marka anigu jidkii ma aha soo bandhigista waxa waaye wax kale maahan waxa waaye wax kale uguma dilahay dadka dhalinyaraa oo maydaha xiiso qabama inay soo galan rabo aan rabo inaan u faaido marka haddii kombuyuterka haddii aan telefika oo shaashad oo weyn aan keenano oo aan telefika weyn aan keenano waa kana telefika weyn waa tortiya telefika weyne waa kasta ma jirta telefika waa kana programa telefika ma jirta telefika waa ka facebook waa ka bla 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 ma jirta telefika waa kasta soo weyn telefika waa kana okay asoo yarna haddaan dhinacaan aan ku keena telefika waa kasta intana waxaa yaala kombuyuterka intan aan soo dhigta kombuyuterki screen kombuyuterka waa okay wax kasta oo soo gudbinayo waa soo gudbinayso marka waxaad awood u leedahay inaad si sahal usoo gudbiso marka dadkan marka ii sheegay maxaan ku dhahaa media ku jira waxa waaye afkooda afka xugla la yihahda afka xugle afka xugla la rabaa waxaa la rabaa markaa dadka waxsoo bandhigaysa inay wax soo bandhigaysan wax loo qaateen ma marka iska sheega ma ahan marka waana sahlan tahay oo waxaan waxay u baahan tahay wax walba waxay u baahan tahay macalinku macalinka maroba wax walba macalin bay leeyin marka macalin kale iskama sheegi karo marka maxaa la yidhi macalinku waahe
يوعي يدقست كايسو ماكا ام عيني يدقيك مرعي ومصباحي كايسو ماكا ام عيني يدقيك مرعي لكن نلعب او بيغو ما بيغي اقان عايدة بان ابورك وحس انا ما اقانيه انا معارضة هاي لكن تسال ان مدعوين فرماجو كو معارض كيسان هاي حد انا وحان كل شيء لمن او كياني ما حيقيران هدو لمن كياني ما حيقيران قول دردي سان ترمامي كرا لك قول دردي انا ترمامي كرا واحد لمن او كياني انا قد اميلك قوري كرا انو والله فرماجو لمن تاسو كان عليها انا عاو ما هاي لكن waxa jiraan shay kara oo aan xadhi kara madaxweynuhu karti ma laha aan dhigi kara inuu soo dhawaado waxaan dhigi kara madaxweynuhu inuu wax iskoodi kara ma waxa macnaheedu waa mucaarada laakiin hadaan been soo aabilo ba waa khald wixii muxaad ku isku tiri waxaan ku yiraahdaa salaam ku shada waxaan ku yiraahdaa madaxweynuhu nin karti oo qaba kara maana ku leeyahay salaam waxa ila dad muxaad ku cadeynaysa waxaan ku cadeynaa ku leeyahay hadda wixii hawl qabto dad maxaa business soo daay hawl la soo daay waxa qabta rais wasaar xas cala qeyr xas cala qeyr markuu tagayna wixii dhaw isku dumeen marka waxa cadeeraya wax qabta waxa iska lahayn nin baa la tagay soomaalida waxay tiraahdaa nin maqan tabistiis nin jooga teedaradiis waa tayadrid waa shiga raalaade tayadaradiis waa marka qofta taya marka leedan waa la sheega marka qofta taya la-aantahan waa la sheega anugu hadda waxaan ku yiri nin waxbarteen ah daa celiso kullid wuxuu barta ma anugu ma ogi laakiin wuxuu macalinku yahay wuxuu rab inuu sheegi karo ama ku dhiiri karo an lakin waxaan rab inu sheegi karo qof diin lahaan ahay qof iimaan lahaan ahay qof wuxuu rab sheegi kara miya qof waa mucaarada xaqa un lehe laakiin haddana markaan qofta mucaaradaayo guushiisa mku guul oo keena ama wax wanaagsan duu sameyna ma dhahaye waxaas waxun yihin ma dhahay laakiin waxaan u arko hadda tusaale ahaan habeen ugu dambeed sakriyaan ka hadlaya diyaarada u keen waa keen u dhahay anu sakri diyaarada u keen ma qabo waa been hafwa waxaan dhihi karaa sakri waxa raac oo lumi macnaha dadku lumina maahane wax kalama marka ani ma dhahay sakri marka muxuu ahaan jiray nin wadiniida iyo waxaas kusoo baxuu ahaan jiray marka waxaa la rabaa aniga marka saaxib waa kuxumahay horta ninkaas inagu tilmaanta mama jecliba sababto aniga dadka inaan dhibaateeyo ama mushkileeyo ama dadka wax ka sheego ama aniga siyaasiga siyaasadda iisoo galaa waxbaan ka sheega laakiin anu dadka inaa sida xun xugu raasho haweenka wax ka sheego waxaas o kale ilahay baan kumaan gal marka waa ka fiican tahay inaad tiraad kelimaha umao dhowd inaad tiraahdo ilahayna qofsaas o kale gumaeegud inaa u saadiso ma aha waa kuxumahay marka nin xayale oo sharaf leh oo waxbartay wuxuu bartana bulshada inuu la qaybsada jeclaanaha laakiin inaa caay iyo xan iyo hebelow iyo ma asiga ad inuu wax ka sheega uma waxaan u arka waxay tahay waxaad adigu taqaanin hadduu bulshada wanaag ku leeyahay adigaa usocon lahaydan lakin anigu bulshada wanaag anigu wanaaga ku aqaan ma jirto hal wixiisana ma fiirsado been ma sheegahay wuxuu sameeyana waa ka faa'iida waxbaad ka faa'iida ma qabo dembi maahan wax kale kama faa'iidaya marka ani hadda casharaan soo gudbin waxaan ku dhahay hadda waxaan ka arabaa baraha bulshada inta ku jirtay hadda mashaqada ay hortaa soo maarata kor soomaali wadin s w t life s w t v hoos ciwaana ku qoran ciwaan kala ku hoos ku qoran inta saacada ku qoran inta magaalada degana ku qoran aniga u kn waa degana no marat isha waa taga ingiriis yurub meelo badanaan tagaa magaaladan tagaa marwalba kusoo qoran meeshaas magaaladan degana ferkisad norwa geeskaas hoos waxaa ku qoran mabaadida oo t v-ga u taagan yahay okay waxaan raba oo afkaara oon jecelahay aan kuusoo gudbin karaa maqal muuqaal life aan kuusoo gudbin marka adiga waxaan kaa rabaa haddii aad sidaas waxa u sameey aad hesho duwis ma ahan recording maaha si life ugu jira mafahamt aan ugu jira meel badan laga fiirsa marka adiga waxaan kaa rabaa marka haddii aad wax aqoontaan macnaha wixii mogtahay qofta waxaa rabaa haddaan ku yidhaha farda fuulan ahay waa inanta faraska fuulo aan faraska jidaaliyo aan faraska maaragta aan cagiis un ka qaado markaas farda fuulan ahay mogta darawal ah haddaan ku yidhi waa inaan baworki aan ama
ama mootowada hadaan kura mootowada la gelmay mugta la arra waana ku tusay fadhi mugta marka dadkan marka waxaan ku dhahay hadda waxa soo baagar oo yar soo saara meesha ka hadlaan oo arra tondeg oo hadla waa ka tagta wax bulshada inuu qof wax ka sheego ama reaction qof ay ka bixiyaan maahane wax kale ma laakiin barnaamij qaadanay oo live saaran kala saan su'aal su'aal shaar bartan inta soo qortaan ka jawaabi kara ama ay saan u samayn kara ma jiro duu jiro ishiga dhulti marka ku noqona waxaa meeshan ku jirtay waxaa meeshan ku jirtay hal hal warkiisa dib u noqona raadaya waxaa warka saaxiibkay aa muxuuri aa waa tigaa saaxiibkay ha xood cabdishiid xoogaa tira daan calso waa danta waa ku jawaabdaan kayr fiican waxa kale wax ka barashada ayaa ka socda waa haa sasocaawo maaha waxbarasha caa ka socda kayrtu kayrtu fiican waa sasocaawo jimiilo jimiilo waa ku salaama waa runta jimiilo jimiilo waa runta kuwa jooga dhan waxaan ku yihi waa runta beenta maan ma waa ogahaba waa rumaysanaaba next president xasan cali kayr inuu yahay ciidan weydiina mal marka dadka inta badan dad aqoon kusoo gudbiya meesha ma jirto laakiin waxaa wax lagu soo kusoo gudbiyaan ayagoo waxay rabaan afkoodu furan yahay laakiin anada waxaan sheegay waxay tahay aqoon aqoonan kusoo gudbinaya aqoona loo bahay wax oo bulshada wax tari kara oo wax qaban kara dhajira marka hadda marka aan ku noqonaa mar kale ayaa haddaan ku noqonaa waxaan bal marka aan ku noqonaa mar kale aan ku noqonaa kan muuqaalkii waa arkaysa okay saad ii jeedaan meeshan geeska waxaan keenaa marka insha allah waxaa keena trafican trafican waxaa saara trafican dhinacaan keena dhinaca markaan trafi keeno dhinaca kalena waxaan keena waa kan tamaca way facebook wa facebook aan soo saara okay halkana waxaan soo saaray waa computerka yani yani computerkan kawada facebook aan kuleeya computerkan kawada may trafic waa kan aan soo saaray intaan computerkan soo saara computerka waxaa ku jira computerka facebook ka bixinaa so computerka waxaan caadi computerka caadi ka dhigaa computerkana computerka waa kan marka meeshan waxaan soo dhigay dhinaca computerka ayaa rili meeshan meeshan computerka ayaa yaalla computerka inta yaalla meeshaana meeshan computerka yaa soo maratiin meeshan computerka yaalla intana waxaa yaalla trafic trafic waa kana computerka kana falaartu arkaysin trafic waa kana kana computerka waay waxaan rabaa soo dig soo kacsana tusaale ahaan intoo kale tiga waxaan tiga amoo kana tiga tusaale ahaan waxaan soo dejina waxaan soo dejina ol banaadir oo kale ol banaadir aada ula socdaa ama barnaam google ama google ama soo dejina ol banaadir soo dejina google waxaan fiisha dana google oo kale soo dejina ol banaadir tab ok tab ol banaadir waay ama ol banaadir waay ok obladr okay meeshan waxaa ka arkaysi marka intan waxaa ka arkaysin telefonkiga waa telefonki kan waa kan waa telefonkiga kan telefonki waa haddana anaa camera usoo mara fiirka telefonkan camera daanna anaa sa waa kana waa kan okay si saxda anu jawaab tana sixi saxda u joogo waa kanaan maba laakiin tv ga bedelaya background-ka waxaa tv ga ka shaqeeya laakiin sixi saxda u joogo sa yah okay halkaasta camerada yah telefikran waa kan waxaan rabaan ka sharaa tusaale ahaan hadda waxaan kawaca qof daahir su-aalan kawaca sa daahir su-aalan kawaca in la yihaahdo waa taqaaneen baraha bulshada daahir ma cusub ninkaa taqaanin waay daas oo taqaanin oo barbaca insha allah
وخبوه واي اوكي مركب وخبوه واي يروا لكن طبعا كل فرنسك ان شاء الله ترى الا شوي هذا ما شاء الله بك هو كصعب اوكي تن مركا شاشة دي لبدا مغال عن صاري وحا وحكر وقود ما دلنه مجزا كوان تي في السماية حتى معنا إني بروساس وسمين وكو عدد تال حيواص بحطة وكو عدد حتى هاجر تبركة marka suuq waxaan raadinaa commentiga dambe iga dambiyaan fiirna dan marka hooy marka caawa halkan ka tag marka kan iska deji kanna aan iska dejinin marka كان عند جنو مركب محاك هذا بحي ليشان عاو وحين كذا بحي يا محاك هذا بحس هذا نه وروح على كرسطي يروح كذا بحي معيته يا كوا ما لها مركب في برابش سوغران ما حتى كوتي مركب على كوت كوا أو وريال أو وين وأنت تصير كسر شقينا دل معناه كسر شقينا ميدا كسر شقينا كسر عيشة وحركة سا بس صار ده صار اللي صار آه ما ده كان حيا وحنا أود لابس ما أعرف إنه أنت هرك صار صار أود لابس أنت كسر صار يراد أم أنت كسر صار أو وحنا برهام وسيدة هذا ضد دون مرت مرك حواء وح وين ما لكن حواء هذا واحد أقول وقوات كان صار حلقة قال لك مرة وسلي أما وقع صار صار وتر أول برادر وتر سمعتين موت الكواتر أنت كمبيوتر كوي كمبيوتر كوي اوكي كمبيوتر كوي هذا كمبيوتر سوبر كيسين او كمبيوتر ها كمبيوتر كوي كمبيوتر كا عن وحي عن كشرحة سلام عن كشرحة عن يشرحة برنامج سامي كمية هذا يشرحة سلام عن هم واحد دارما سوسان انيسان دارما سلام اسمه هذا في شو بقول حتى ترى اسمه كان لازم حتى اسمه ترى فيرشو عيسى واركين ان شاء الله اسمع اسمع اوكي هو بروجرام كلام سلام بس مركب كسرنا لكن تصير الآن وحن صقبنا يوتيوب وكلا يوتيوب وكلا أنت كدارة يوتيوب وكلا أنت كدارة أوكي يوتيوب وكلا أنت كدارة أكتب لكم عشر واي عاوية عشر أخر سواي أمفهم أو كسورك من جل كرني يا مركا وحن صقب سنة tusaale ahaan janaalada waxaan soo qabanaa oo kale SW TV oo kale janaalkeena aan insha allah engela okay tan janaalkeena waay calaamadaha maratay calaamada SW TV teed waay tan SW TV maraykan laga leeyahay tan kori jayna laga leeyahay isku magacaan nahay مجد SWT جنرالكي SWT لك أنا وحن دير هاي
صومالي ودين تي في انسي ديرا صوت تاس انسي راشي اس دبليو تي في لكن مرحاوي صوت ويست تي في واتن تن حاوي اس دبليو تي في جاينيس وما اقانو اس دبليو تي في كلاجي تكون صومالي ودين تي في كلاجي رواني وكدب السمي وحيا مارتي توب الكور السمي كان لو حال السمي اس دبليو سنو حال السمي توب الكور كان توب الكور السمي كل يتمنى عمك يعني كدب توب كدب كان افضل بالكور السمي ما فهمت بركة أنا كينا وكاس جورمال السمي مك جنر كينا جورمال السمي فرمش كيس هكذا أو كتحيه فرمش كيس هكذا كتحيه نوفمبر لابد نوفمبر لابد كم سدح يتمان كان السمي لابد نوفمبر لابد كم سدح يتمان مك حواي لا يقول السمي مك لابد كم سدح يتمان نوفمبر لابد كم سدح يتمان نوفمبر واي مك هاو مركا لو كنت توكن بامبرو مركا تونسون كلها سلوى ادوي مركا جنرال جنرال كين جنرال كين كوى مركا جنرال كين كوى اوكي مركا ادويش يروحوا اوكي اس دي بي تي كوى رمشين كوى كان كلمة قبل جنا كلا لنا لين هاي مركا لكن عندنا حواي ساس مركا كاس سان كاس مركا إذا كان هذا المشي كوس سارة مركا سيادة عيون كيلو فهمنو أنت عندنا كوس سارة وطمع أنت عندنا كوس سارة كنا تي كاميرا كنا وح كوس سارة أكل كوس سارة كنا أنت كوس سارة وترافيك الكمبيوتر كله لو ساسي كليبر ترافيك الكمبيوتر مارك لو انا ساسي كليبر قيبت جود او توس هنا واتما ان شاء الله مارك معلي هاي عاو برشو ناكسن نلك الشيغان اي تيغا محاملنا حجية كنت اي قلبتو حبرت عن اللي هاي كموغان تاريخ لا معلي يا هي كموغان تاريخ لا معلي يا هي مالك وا مسك حديد دوني دوم
يعني في ماركي أرسونا كلام يرتقي معني في ماركي أرسونا ومصباحي كهيسو مانكا أم عيني مبدئي كمردي ومصباحي تعرضوا معان كلها عجيب هكاس سفرتن إيشان ده غو أيانو بده باشان لي عشر كان صور إسلق هذا لي برهامش كان إسلق هذا لي محل ليه هاي ميرو بأجوكتان هبين كويدو معنا ضو لكن مهم وحيكوت هاي إن هذيك ما دام دوني عصر تاي إن التكنولوجيا حكم برتوا واجبي كوت هاي عاوا موبايل كاس وحياة بدل الله استعمال كرا أمني قاعد تغيبك هذا كرا waxuu ka qayb qaadan karaa dhaqaalaha aad adiga aad ku xawishay telefoonada aad isticmaasho waxyaabaha aan hayaa ku isticmaali kartaa waxa la abuur kartaa dhaqaalaha abuur kartaa ee dhaqaalaha meelo badan uu abuur kartaa maanta waa gaadiid muhiim waa shay wax soo saar badan leh waxa la yaabaa inaad kun doolar ka bixisay laakiin waxa laga yaabaa kun ka doolar wax ka faa'iido badan inaad ka shaqeyso ama lacag ka badan aad ka shaqeyso marka waxaan ku leeyahay way fiican tahay inaad barto waxyaabaha معلومات كجراي إلى جان السيسو أنت حتى قفت ضد وقت لقى هذا الدواء في عمتي أنا وحياة بس كجرا برضو رنتي ولما أرد يوتيوب ك أنت بدن وأد ودي كتا وحياة بدن هدي أد هلي كريم مع السيتوس أد مركز أد كل عرض لا يا ابن ما أنا قفل بقى وحابر تحت نين بقى نوس مي ما بالك أو نوس الدهري أو عم كسر شوي ما أربع وحال وسود دري ما أربع وحال وسود دري مركز وحال بقى وحابي بعمت وقت أنا السيسو waska fi aan tahay waqtiga jaaniska aad leedahay oo kale ina marka qarkood siiso waska fi aad laakiin inaad marubo wax kale ugu faa'iideysato waxa fiican inaad waxbarashada ka qaadato salaam xaliga inaad facebook ku jirtay nus saac labaatan daqiiqo waa hal saac xaliga ama 45 daqiiqo inaad tiktok ku jirtay inaad koolal whatsapp iyo wax lamida ama koolal kale aad saacada ku jirtay laakiin waxa xaliga waa inaad nus saac kamida aad waqtigaada siinin bal maxaa u baahan tahay maxaa rabtaa inaad barato waxba laga rabaa sir sir wax ka barataa loo baahan sidoo shaqeeya xataa inaad wax ka barato waxba la rabtaa inaad xataa masawir aad u dir lahayd familkaada qoyskaada camal santu u qurxiso aad u xariisanayd meesha aad ku xariistaan oo sawiradiisa uskaga bixinayd waxaa laga rabaa tusaalan telefonkan tusaala macnaha waxyaaba kale muhiima tusaalahaan hadda telefonkan aniga telefonkan waxyaaba badan ii qabtaa brogaramada ciidda ka badan ugu jira brogaramada hadda hadduu lumo telefonkan brogaramada sidee usoo cesho karaa markaa telefonka la qaato haddii hadda aanan baran marka ama hadda aanan ka samaysan muuqaal aan ka xaraysan tusaalahaan amaba aanan sidii aan beri usoo heli lahaa aan sii baran waxaan dhan brogaramada fi waxaan dhan brogaramarta wax aniga ee anfacaba waxaan dhan majid waxaan dhan brogaramarta intaan abisamaad kudigood waa isticmaalaa midu mid kale iga muhiimsan tusaalaha hadda waa tirneena fiir intaan iska dhaaf intaan qayb uu ku yimidaa jirtay qayb usan ku imaanin haddii oo xisaab iraahdo fiir kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban kun talaba saddex afar shan talaba todoba sideed sagaal talaba talaata kun laatan laata laata afar laata afar laata afar laata afar ku dar afartan sideed okay afartan sideed afartan sideed afartan sideed kale ku dar ama waa boqol afartan sideed afartan sideed ku dar boqol laba boqol waa fiir laba boqol afar dhimo laba boqol waa laba boqol laba boqol waxaa dhiman adiga waxaa waa laba boqol oo saddex dhimacaba maya marka laba boqol oo saddex dhima ma laba boqol iyo waxaa waaye boqol iyo todobaatan saddex boqol iyo waa boqol iyo sagaashan iyo toddoba boqol iyo sagaashan toddoba program oon u wada baahanaaba dhammaantood
haddii biri uga lumo waa inaan helaa markaan talefan iibsado waa inaan sida u soo celi karaa. Haddii marka hadda aana baran maxay itari ii sheeg waxaa la rabaa wax inaad wax ka barato asiga ka horta asiga wax ka baro siya wax loogu xariista waxaa laga rabaa waxaa laga yaabaa waxaa jira talefan waxaa soo marka qaarkood waxaa kuugu imaanaya in talefkaadu culays uno waxaa laga yaaba markaas inaad brogaramada restore aa dirto oo tirtirmo si u soo celi kartaa lambarada laga yaaba waxaaba laga yaaba caawa inaan adigoo u socdo afrika talefonka uu kaa lumo uu kaa lumaa laga yaaba lambarada dhanaa lumisaa laga yaaba marka lambaradan seysan kaaga lumin inaad barataa laga rabaa way saarantahay inaad lambarkii biri markaa talefon kale aan helo cusub aan gato lambarada waa in automatic ugu soo noqon karaa. Haddii lambar kale aan gashtay soomaaliya aan gashtay soomaaliya waxaan gatay mobile samsung intaa talefkii ugalum ama safarka intaan ku jira lumi soomaaliyan tegay ama afrikan tegay meel ka mid a ama aasiyan tegay dukaanka hindiga markaa dukaanka aan tago oo mobilka aan kasoo iibsado isla markii waa inaan heli karaa lambaradii ugu jiro dhan iyo sawiradii ugu jira talefonkaas waana automatic iyo programdii ugu jira waa inaan talefonka iga lumay wixii ugu jiro dhan waa inantii usoo guuraan waa inaan marka hore barataa marka way sahlanta marka marka waxaa waxaaso dhan macluumaadkaaso dhan waxaa laga rabaa asiga inaad barato marka markaa asiga barato ayaad waxyaaba kale kasii baran kartaa. Laakiin marka hore waxaan ku dhihi lahaa muhammed saar si asiga u barataa okay telefoon waa lasoo weerara waxaa ugu jira konton bangiyaa ugu jira tusaale ahaan marmare lasoo weerara sie weerarka looga hortegi karaa kolol waxaa jira lacag sameeya oo dadka wareegiyo soo waca sie looga hortegi karaa waxaas amni horta marka barata amnigiisa tusaale kale adana ku tusa telefonkan adigoo safara laga yaabaa inaad tahay security alarm baa lagu xiraa security alarmka aad ku xiraysaa wuxuu yahay haddii lagaa jeebsado ama qof kale talefonka aad soo agtaada qof kale ka hoos qaado talefonkaadu waa inuu isaga qaylin karo uu amnigiisa aad heli karto isla markii u qaylinayo waxaas o dhan wax laga sameey wax lagu wax loo sameeya waayo wax maaragtay ii sheeg maxaan ku dhahaa ii sheeg oo aad u baahan tahay program marka annaga waxaa laga yaabaa inaan markaan soo gadano baraha bulshada keliya aan isticmaalno sida loo waco bis laakiin wax kale aanad dareemin marka waa fiican tahay inaad xogtaada maqarsan waxaa kaloo laga rabaa talefonkaada waa inaad xogta kugu jirta aan la heli karin hadduu kaa lumo qof hesho marka waxaa laga yaabaa baas suurka cadcadiga in siyaabo kale loo furtaa laga yaaba qof xirfadlaha inay furato laga yaabaa laakiin sidee u dhici kartaa inaad talefonkaada wixii ku jiro dhan ee noqdaan wax maadaama la xaday ee noqdaan wax aana shaqaynin marka gmailkaada marka ida waxaa tiinkaa jirta gmailkaada lagu xiro kadib aada u diraysaa restore talefonko kaa maqan qofta oo haysata kaa hadday ayaa talefonkaada dhammaantiis waxay ku jiro inta tirmaaya marka taasna waa la isticmaalaa taasna waa jirtaa laakiin waxaa lahaa security waa amniga talefonkaada wixii ama amni ama macluumaadkaada si aad u ammaan gelin lahayd waa inaad horta asiga barato kadib waxyaabaha kale barta marka marka inta dadka hadda aan ka hadlayo waxaa laga waxaaso dhan ba inaysa warba keeni marka macluumaadkaaso dhan waa iska muhim waa iska fiican tahay aniga waxaa laga yaba hadda talefonkaada haddii isagoo meel yaalle aan u imaado baasuurkiisa aanan haynin waxaa baasuurkiisa haynin waa xirfad laanah ayaan macluumaad ku jiro dhan aan heli karaa macluumaad ku jiro dhan aan heli karaa waxaan usoo dhoweynaa bis waxaa anoo adeegsanaya macnaha anoo adeegsanaya laba xirfado muddood inaan u s inaan ku xiro qalab ku xiro ama inaan jaanis u helo inaan bluetoothkaada furto bis kadibna anigu aan ama wifiga aad haysato aan helo ama taas marka waxay isuurageli kartaa inaan macluumaadkaada qaybo ka mid a aan aniga helo waxaas marka waxaa waaye sie loga hortegi kara wax si loga hortegi kara marka inaad barato aaw insha allah waa nagu dheeraaday 10 daqiiqa barnaamijka intaan ugu talagalay waxaaba ku darsanta 8 daqiiqa ku darsanta 53 daqiiqo 53 tegana insha allah 55 daqiiqo insha allah laakiin muhimmaddu waxay tahay wixii inaad adigu aad ka barato aad u fiican tahay marka mawduuceena wuxuu caawa sie ubaran karnaa sie ogaan karnaa yaan usoo saari karnaa shaashadan dhinacyadan usoo saari karnaa maaragtay iisheeg maxaan ku dhahdaa mobilka iyo kombyuterka kombyuterka waa karaa haddoo kale ani life inta kaa isomaalkiisi intana talefonka ugu jiraa reer intana waa talefonka iyo horteeda yaala intana waxaa yaala kombyuterka aniga gadaal baan jooga okay okay waxaa kaloo kuu kusii daraa ayadoo saas tahay ayaan sharxi karaa marka marka waxaa arkaysaa kuwa waxaan ka hadlaya kuwa oo
saas tu laakiin mu jidda ay kulay ma saar ku sharxi kara ama computer soo qasara gadaash saara computer ku daara ama television ku daara ama television ku daara waxa saa kale dadka media inta badan isticmaalaan kale iyo dadka inta badan barnaamij bulshada isticmaala oo dhibkaas uu marka waxaan dhilaa waxa san wax la baran karo wax sahlan marka waa wax hadii aad aan helo arday wax la bari karo oo isku adaldaa helo waa u faa'iideyna insha Allah waqtigii ma fahanta jaaris ma hela insha Allah waxaan kaloo dan u sii raacinaa barnaamijka uu sharxayo ayuu dara inta keeni karaa ay soo shaashadda ku weynayna kanad kombuyuterku waa tan kombuyuterku waa tanna waxaa waaye mobeelka waa tanna mobeelka horteedii yala shida markiisi labadu wax sahal ah waa wax weyn ma laakiin fahamkeeda iyo inaad ugu sameyn iyo softwarada la adeegsanayo inaad barato waa aad u fiican aa warkaasa kusoo gabgabayna sheekadeenni waxaan leeyahay macalinku waa hayb xugu marka caawa injineerada kuwa sheeganaya ATL qanaano caawa xujiga ku taamanana kuwa sheeganaya oo macalin lahayd soola iyo maxaa lahay ii sheeg daar cusub ku dhahay injineerada balaaya ka dhacdana ani macalin iskuul waddanka norway ATL dhiga intaas 10 sano dhigay marka studio ATL weliba aan ahay studiyaashta ninka aad u fasaxay qofti marka oo baraha bulshada ama u baahan in aqoonta loo kordhiyo oo isticmaasha ama media qaybaha kale media soomaalida TV-da soomaalida gaar ahaan iyadana waa welcome aan leeyahay si sahlan iyo insha Allah aan tusaana insha Allah anagoo xirfadiida iyo aqoontiida ugu la kaashanaya waxaan jeclahay inaan si online inaan ku tuso insha Allah caawa kasta barnaamijkan kusoo gabagabeyna waana axmed didaacadda oo dhan dhahay habeenka hadii wacnaado meelba adduunada ku joogtaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh